xaaskaada sideed ula guursan kartaa? Qodobkan laga yaabo dumarka qaarkood inay si soo dhaweyn, laakiin anigu dad inaan iska gadana meesha oo fadhiya, dad inaan soo dhaweysta ama fooga inaan oo fadhiya, xuquuq iyo xaq baan ka hadlayna. Wax jira qofkii qaadanaya qaadaa, qofkii diidanaya say u tahay. Sidee xaaskaada masaylka iyo hinaaska oga saari kartaa oo ugu qancin kartaa inaad mid labaad la guursatid? Waa qodob. dhinac kale, haddaynu ka fiirino xaaskaadoo raalli ku ah, sidee mid labaad u guursan kartaa xaaskaadoo raalli ku ah, iyadoo raalli ku ah, sidee mid labaad u guursan kartaa? Yacni waa iska garanaynaa ninku wuxuu ka fakarayaa maanta oo dhan, uu leeyahay niyo xaas labaad see ku helaa awowgaadoo kale see u noqotaa konta ka guursaday afarta. Xisaabaadkiisa waa garanayn, xisaabaadkiisa waan garanayn. See aabahay 3 iyo 2 furay, 4 buu guursaday, 3 buu ka qaban jiray, 2 isu keenay. Ragannimo halkaasay ka gashay jinsi un. Islaam baa la furay, mid baa la cayriyay, mid baa la guursaday, mid baa la qariyay, mid baa laga dhalay, mid baa waa riwaayadda iyo yacni filimaanta u daaran ragga casrigan khiyaaligay ku nool yihiin. Way anaa marka khiyaaliga kasoo saaray, way ku shaacabaan, way ka fakaraan, ragga way isweydiinayaan, nin waxaas baan qabaa, xaaskaygana iska ibtilaysan tahay, mid labaad aan la guursado ma rabo. Anna waa iska rabaa mid labaad aan la guursado, waayo aabbahay waa 5 guursado, 8 guursado, 4 furay, haye. Halkaasu xisaabtamaya noloshiisa, waaqiciisan ku xisaabtamayo. 10 sano wax lasoo dhaafo ku xisaabtama, yani caqliyadda in la furo waay. 10 sano maxay gala awuga iyo awugaygii iyo abbahaygii hore iyo abkow waxay guursadeen waqtiga waqtigoodiiba, waqtiga ilaa nool iyo daruufdaada ku xiranta. Sidaa darteed u fiirsada qoyska adigu aad tahay, dhegaysta, qoyska adigu aad tahay, reerka aad tahay, qabiilka ka soo jeeda yaa kuu dooray, awowayaasha baa kuu dooray, dembi kuma lihida qabiilka ka soo jeeda, soomaa. Magaca adigu yaa kuu dooray, magaca adiga leedahay, aabbaha iyo waalidka ku dhalaa kuu dooray. Laakiin adiga noloshaada adaa dooranaya hadda, ma ahan 8 sano wax lasoo dhaafay inaad ku xirtid, ama wax hore dad hore aasaasay inaad ku xirtid. Qabiilkaad ka tirsan tahay ama qabiilkaad tahay, awowayaasha iyo ehelkaadi baa kuu dooray, ama magacaada aabbaha baa kuu dooray. Laakiin noloshaada adaa dooranaya, qofna kuu doori mayo. Adiga sidaa ahaan jiray iyo reerka naga saas weeye iyo qabiilka naga saas, waxa iyagaa iskale, adigu noloshaada adaa iskale adaa dooranaya. Waa inaad fahamtaa marka musalsalkaas. Marka yani haweenku waad garanaysaan halkaa, marka inuu ka waramayno haweeney haweeney kale inay nin la wadaagto haweenka xaalad tagay, haweeneydu ninkeeda masiibo kasoo ka timaado, waxaa laga yaabaa inay u dulqaadato oo israado iska khayr. Laakiin maalinta hawshu naagi soo gasho, waa masiibo ma dulqaadato, waa ogna haweenku wax kasta way ku heshiiyaan, wayna isku taageeraan. Ama halkan baaya baaya iga qalleh, aye ragguna way ka fakaraan 2 iyo 3 inay helaan. Ilaah baa baneeyey leeyihiin kow, ilaah baa fasaxay. Waa war horta muxaadare iyo kelmad aad u dheer oo muhiim oo aad horaan uga hadlay, qofkii arkayna waa arkay maasha allah, waxba ka faa'iido aad u dheer. Laakiin tan waa mid kale. Hadda qodob kale waad ka daba socda oo ah xaaskaada sidee ula guursan kartaa iyadoo raalli ku ah? Rag badan waxay leeyihiin saxay way soo dadaji, waxaa laga yaaba inuu soo duruuftiisa fiirin, or ma awoodaa mid labaad saayoiso dadaj, maxaa lagu kasbada caaskiga labada caawa la guursaday? Okaadi ayar iska dhig saaxib, waxa weeye oo qodobada ah inuu xaqiiqada mid kalena waa idinkugu daraya, rag iyo dumarna waan sheegaya. Waxa weeye wallaahi baan ku dhaartay caddaynta iyo runta iyo saraaxada, waxba ma gubto. Waxaan soo ogaaday waxa weeye intar haweeney la furay, haweeney lala guursada daraaddeed loo furay, ama isu haystaan waxa weeye waa mid been loo sheegay ama laga qariyay. Laakiin hadduu ninku la tashan lahaa oo arrinka usoo bandhigi lahaa, 99% iyo dhowr iyo in ka badan way ku yeeli lahay. Wallahi xaqiiqa weye, hadduu awooda dee oo tanna qancinaya tanna qanin. Laakiin masiibadu waxa weeye 2 qodob oo isku tagtay, annagu iyo abaara oo kabteenna aan nolo wehlin oo cirka iska hayna oo tii kooban meel aan saarna la ayaynu mid kale cayrsanaa, wamaca dalika ma sheegnee, waynu qarinaa foolxumo kalaan kusii darnay. Halkaasaa bugtu iyo bagtu kasii kacda. Marka halkaasaa waxaa ku baabay qoysas badan, halkaasaa waxaa ku halaagsamay caruur badan, mustaqbalkoodii ku baabay. Xaqiiqada maynu ka waranno. Labadu raggu isku daran waa labada masiibo ee islaana in la haweenay ninkeedu oday jeceshahay wanaag ku kalsoon tahay oo u awoodo kasoo bixi u diidi karta ma jirto. Xaqiiqa ilaahay baana baneeyey, ilaahay wuxuu u baneeyey inuu qabo arrinkan oo u fasaxay baahi jirta in lagu kabo. Wamaca dalika marna wanaaga noqotaa, marna jariime iyo dembi mu noqdaa. Inta badan marka qaabkii jariimada anugu samaynaa, markaasaan halkaasi ka dhignay. Ilaa qaarkood ay maaragtay
ay ka shakiyeen ba wixii ilaahay sheegay ama ilaahay amray. ficiladeena xun xun daraado waa mid cala kulli xaal siday doontaba ha noqoto. yacni nin baynu ka warramaynaa ilaahay xaqiisiina gartay, xaqa dadku ku leeyihiin iyo naftiisu ku leedahayna gartay baan ka warramaynaa. ma ka warramayna bahal colol kuusa naftiisiina dayacay, dadkiisii naftoodiina dayacay, tii ilaahayna dayacay xaqu kulahaa. ma ka warramayo. waxaan ka warramayaa qur'aanka raganimadu ilaahay ku sheegay baan ka warramaya, raganimadii rasmiga baan ka warramaya. markaad ila socotaa waa markaas, laakiin markaan raganimo ka warramayo colol kuusyada suuqa iyo magaalada ku aragtay ha ku miisaamin, kuwaanu ka warrami mayo. kuwa noloshooda ayaga iska leh, waa nolol kale, raganimo kale metelaya, qaanuun kale ku socdaan, kuwaas ma aha. laakiin anu waxaan ka warramaya raganimada ilaahay sheegay. ee ilaahay yidhi alrijaal qawaamuuna cala annisaa, rabbi kuwuu ka warramay ma anigu sheegayaa ee ku sifoobay magacaas ma ahan wax un dee u eg oo nin oo dhali kara oo meelaha ordi kara. kaaka hadlimaya anigu waxaan ka warramay anigu waxa weeye waa midkii ilaahay tilmaamay, midkii ilaahay tilmaamayow adigoo og in ilaahay kuu fasaxay, haddana aad awoodid, haddaad doonaysid mid labaad inaad guursatid, sidaanta samee insha allah. waad liibaan waana guulaysa. kow, haddaad doonaysid inaad haweeneyda la guursatid, marka horeba waxaad xoojisaa oo awood siisaa xiriirka iyada ehelkeeda la leedahay. dhegayso, haddaad doonaysid islaantaadana inaad la guursatid iyadoo raalli ka ah, horta marka hore sanad bilo ka hor guurka ka hor, waqti hore ka hor, waqti dheer, xooji xiriirka adiga iyo qoyska gabadhaada ama xaaskaada ka dhexay. wallaahi waa billaahi anaa idiin sheegaya, xooji. markaad xoojisid hooyadeed xiriirka la leedahay oo hooyadaa kale ka dhigatid, markaad xoojisid walaalaheed, qaraabadeedii kale, dadkeedii kale aad xoojiso, aad dhex gasho, ayaga aad ka mid noqotay, ogow, xataa haday xogaayadu isu dhaqaajiso waa lala hadlaya caadi si wanaagsan oo fiirso. laakiin bahal xirxiran oo markii hore ehelkeedii nacay oo meelaha taagan colol kuusa, dee kaar ragannimo maaha saaxiibtaa, ma bedelay tan inuu qabaaba dembiba tan kaas kan qabo iyadaba tafadushayba. xooji calaaqada reerkeeda la leedahay. u fiirso halka maxaa ku baxay, hooyada hay soo dhaweyn. qof marka la guursanaya isaga lama guursa saaxiib, dadkiisa la guursada. miiska horta waa dhiga, dadkiisa la guursada. qofkan muxuu qof ayagii horta iyada yacni ehelkeeda xiriirka la leedahay xooji. hadduu xiriir awood la yahay, kalsooni ku dhisan uu yahay, reerkeedu ku aaminsan yihiin, hooyadeed ay kaa dambayso, aabbaheed sidoo kale, walaalaheed ay durbaanka ku garaacayaan, ayaga dhanba aad ku dhex jirtid, aad wiil ka mida tahay. aniga taas taa ogow gabadhu geesaha fiirinaysaa wax badan bayna fahmin, laakiin haddaad iska xirxirtay wixii oo dhan dhowna calalkoos ay baneeye idinka okay wat waayo ilaahay waa ku baneeye, ilaahay waa kugu cadaabaya. anaakoy boqolkiiba 95 guurka la laba iyo 3 iyo 4 waa cadaab iyo dembi, waa ma ahan midkii saxda iyo dulmi. waana midka rasuulku ka digay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zaman, midka imaanayo waa midku rasuulku yidhi calayhi salaatu qiyaamaha waxa imaanaya nin laba naagood qaba ama 3 qaba oo mid uu iishay qiyaamuhu imaanaya isagoo dhinac jiiday oo fadeexaysan. rasuulku muxuu halka u sheegay in dhacayso buu sheegay, sooma inay dhacay inuu dhacayo waxaas buu sheegay, haddaas nooca ahayd dee waxaan ku leeyahay salaaman salaaman. qodobka kale waxa weeye oo kaasoo raaca, waxaad xoojisaa kanu la mid yahay, waxaad xoojisaa iyada iyo ehelkaada xiriirka ka dhexeeya. bal u fiirsada ummadda say iskugu dhex jirto, tii hore cagsiga waay, kan hadda waa kan ka soo horjeeda. qodobka labaad waay, iyada iyo xiriirka labada mid waa in la helaa, ehelkaada aabbaha waalidka adiga ehelkaada iyo iyada xiriirkooda waa inuu xoojisaa. waa inuu aha mid adag, waa inay reerkiinu wiilyow ama niniyow ay aaminsanaayeen in ay tahay gabadhaan wiilkoodu qabo gabadhoodo kale oo ay ku dhex jirtay, waa inay taa tahay. waa la guursan kartaa iyadoo raalli ku ah, bal iyadaa ku saxaabatumin insha allahu tacaala. laakiin dee adigu hadda awoodo maalka soo baxaysid wey, maan cilla iska kaxaysa maa saaxiib. laakiin waxaa taada hilmaamin hinaas iyo masayr weligii bixi mayo, waayo jacayl iyo xubbi iyo ixtiraam buu ku dhisan yahay hinaas, ugu yaraan karaam buu ku dhisan yahay. walidaalika waxa la yidhaha haweeneyda masayrkeedu waa laba mid, imaa ninkay u masayrsay inay jeceshahay oo imaa inay iyaga karaamadeeda difaacanayso oo ilaahay saseeka gabar kale aniga maana karti lahayn
waa way ma macwal yani laba haweenka laba mid bay u masayraan ma aha haweenka soo ninka u masayta inay jeceshahay laba mid bay u masayraan ima inay jeceshahay xaqiiqatayon ay aaminsanayd wa ima ma jeclee laakiin karaamadeeda ilaalsanaysa dumarnimo haweenay aniga ila mida miyuu raadsaday oo aniga miyaa dayacmay karaamadeeda difaacanaysa markaas labada mid bay u soo marka labadaas mid bay meesha ku jiraan way marka anigu waxaan ka soo horjeedaa inaad qof iyo xaqaada dalbatid xaqaada raadsatid ama oo yani ninkaan ujeedaa xaqaada inaad raadsatid xaq baa u leedahay inaad guursatid labo saddex xaq baa u leedahay ilaahay ma ka soo horjeedo ma xaaraan ma dhaayo haweeney labaad inaad guursato mid saddexaad xaq baad u leedahay marka xaqnimadaasi waxay ku xiran tahay tabartaada sida salaadaba xaq lagugu leeyahay laakiin shuruud u baahan tahay arkaan u baahan tahay qofkan yani haddii alla kuuran yahay tahara ma qaba yani sida sharaad salaaduba shuruud iyo xuquuq u leedahay baa waxaana iyo hawshaana xuquuqda xuquuq u leedahay marka xaq baa u leedahay inaad dalbatid inaad guursatid oo tiraahdeen wallahi xaas labada waa iskaga baahnaa wallahi haye oo sabab u baahan tahay wallahi billahi tallahi taw iska dhalaysaa mar oo mul mar xaalid bay iska qabtaa mar iska xanuunsantaa wallahi billahi haye iyo sheekada marka xaq baad u leedahay inaad guursato labiiso saddexaysid laakiin xaqu ma lihi tii hore inaad dulmisid waxaan ka soo horjeedaa inaad yacni xaqana raadsatid adoo yacni xuquuqdii hore duudsiinaya ama xuquuqdii hore adoon ka soo bixin inaad xuquuq kale raadsatid taasaan ka soo horjeeda anigu waa midda yani aan ka hadlay waxaan ka soo horjeedaa tii hore inaad ihaanayso bahdishid haa adoo dhahaya mid labaad baan guursanaya waa ka soo horjeeda adoon tii hore liibaanin oo farxadin oo yacni macnawiyaadkeedii kor u qaaday inaad mid labaad raadsatid waa ka soo horjeeda ilahayna waa ka soo horjeeda guurku ma ahan tijaabo ilmaadaryaalo tijaabo maaha mid labaad mida koowaad aan guursaday saddexa ii dhashay laba ii dhashay sideeda ii dhashay mid labaad la aan tijaabiyo maaha guurku tijaabo walaal tijaabo maaha wax lagu baktiya nasiibsada maaha wax maalin kasta la gala laga cardha maal tijaabo maaha sidee guur tijaabay ka wada dhigteen wuxuu tijaabinaya marka waxaa lagu leeyahay war islaanta hore waa weynaatee nin horta raganimada inay sii joogto gabar 18 jira raadsa bad iyo sheekada or way tijaabiyasa waa tijaaba waxo dhan nolosha o dhan baa tijaaba shahwadooday tijaabinaya dareenkooday tijaabinayaan waa tijaabi kuwada jiraan guurkuna sidaa maaha tijaabo maaha guurku walaal tijaabo maaha war islaanta shan bay ku dhasho lix bay ku dhasho sideed bay ku dhasho afartan bay ku dhasho oo haddii alla kuuray way weynaatahaye bal inaa weli rag nin tahay nin tahay ay nin tahay bal 15 jir raadi bal bal inaa ka cabaajin karti waa tijaabo waxooda dhanba waa tijaabo maaha guurku tijaabo saxay tijaabo maaha taasna waa ka soo horjeedaa ilaahayna waa ka soo horjeedaa anaan rudaydii sheegay inta badan maxaynu isticmaalaynaa oo aynu u daliilsanaynaa in ninkaanu naag labaad raadsado waayo naagyaa tirada ka batay oo ilaahay miyaa ku yidhahda u xisaabi kuwaan oo qodob midda kale waxay ku leeyihiin islaamu iyadaa fitnaayo suuqa soo raadsado suuqu markuu ninka u baxo balow soo arkayaa tiisii ka qatarsan haye qodobka inkasoo ii soo socda sidaa darteed baa halkaasi dulmiga ugu weyn haweenka aanu ka gaarsiinay dulmiga ugu weyn waxaa la leeyahay wax kasta oo nin u sameeyo ayadaa loo tiirinayaa ayadaa sabab u ahayd baa lagu leeyahay wax kasta oo dulmiya oo fasaada oo ihaana oo xaqdara ayada unbaa la leeyahay ayada sidaa darteed waxaynu maraynaa iskadaa dadki kale wadaadadii waxay marayaan in dumarka ilaahay wuxuu u xalaal yeelay ay ka xaaraam yeelaan ragga daraaddood ay ninkaa ku fitnayo ninka edab bara oo iimaan bara oo diin bara oo soo edbiyo laakiin ayada ma aha wuxuu ilahay u fasaxayna ninka noocaana adoga yani saas weye ragganimay ku leeyihin xaaraan islaane iska ilaali xaaraan maaha da ilahay sharcigiisa waa sharciga ragga waayo wuxuu ku leeyahay raggaa ku fitnoomay ragga ayaga edabta bara oo iimaanka bara oo inaysa dadka daawan bara ma ahan inaad meelaha la wareegtaa wuxuu ilaahay dumarka u fasaxay waan xanimnay laajli ma ragga daraato markaasaa ilaahay ilaah baan ku dhaartay diintii oo dhan ba waxaan ka dhignay diin rageed diin ragga uunu hilinsa bes aan ka dhigan diin oo ragga un maskax rageed ku shaqaynaysa o keliya aan ka dhignay laakiin maaha waa ka dhignay lakin waa laakiin ma yeelayso insha allahu tacala ma yeelaysa diintu arrintaas waa iska rugu horgufaysaa waynu dulminay waayo waxaynu daliilsanaynaa waxyaalo rakhiisa rakhiis waxyaalo rakhiisa daraaddood ayaynu daliilsanaynaa oo haysanaa bal u fiirsada ilaah baa idinku dhaarshay bal u fiirsada nabiyullaahi aadam jannadaa ilaahay ku abuuray jannadaasaa ka bixin baa la yidhi geedkaanaa cunay ibliisnimi ku waswaasin jannada marka lagu abuuray u fiirsada fiirsada walaleya janna wax kastaa yaal soo ma macruuf waxaan dhegi maqal baa janna taal oo ila arag oo dareen bili aadan kusoo dhicin wa maca dalika aadam waa noolaan kari waaye haweenay la'aanteed xawaa ilahay u abuura marka
isagoo janno jooga, iska daa adduunyada rafaadka, adduunyada masiibada iska daa, isagoo janno ku nool aadam ayuu la'aan haweenay noolaan kari waay. Sax, say macnaha qaaliga u tahay oo dahabka u tahay, laakiin adiga dhar ku tahay dhar. Qaarkood waa si xun u sii fasiray. U fiirsadaad, aadam waa noolaan kari waay inuu haweenay la'aan noolaado. Asagoo janno ku noolaaday adduunyo maaha. Adduunye colol kuus buuxiye maana janno asagoo ku nool. Marka waxaan leeyahay oo aan mar walbaan kusoo celinayaa, naftaada waxaad raalli oga ahayn naf kale raalli ha oga ah. Cid inay ku duudsiiso oo ku dulmiso ma doonaysid, cidna ha duudsiin oo ha dulmin. Adoo xalaala oo farahaadu bannaan yihiin oo qofna dulmi ka gelin, ilaahay tabaaraka wa tacaala hor istaag. Laakiin adoo lagu haysto wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, ilaah baan ku dhaartay, rabbulkacba ayaan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, ragguna ogaadaan bara. Haweenay inkaarteedu lagama sawaaqsado, dulmi loo geysta lagama sawaaqsado. Imisa rag ibtilaysan ana idin sheegay oo dhakhaatiirta ku waashay oo cilaajada aad oo qur-aan saaqray nag, laakiin magnet baa haysta islaantiisu dulmi. Sheekho madaxa xanuunaya, sheekho barakala aan baa haysta, sheekho arrimo dhan baa isqaban kari la, waxaan isku dudu waa lakala tuura, balaa kala tuurta. Ninka waxaa laga haystaa waa haweeney, haweeneydiisi markaas dibaa isu xisaabi. Marka walaal dulmi ha gelin. Hooyada iyo walaasha cid dulmi ka gasha ma jecli. Adigu see gabar bilaadan dulmi u gasha, daadan rabin si xalaala isu gashan, si xalaal u kala bax. Maxaa wadadaasa ilaahay kuu jedeeye wadadan mar, na adiguna wadadana ilaahay kuu jedeeye wadadan mar. Xaq baa isku kii keeni kara, xaq baa idin kala geyn kara, laakiin saas iyo saas iyo silsilad iyo waxaan madax iyo majal ahayn xagaad ka keenteen? Waa sharcige, sharci Muxamed miya calayhi salaatu wasalaam? Maya, waa keede qaanuunka ragga, kaasna waa suulin insha allahu tacaala. Marka naftaada waxaada raalli oga ahayn, qof kale raalli ha oga. Tusaale oo kale haddaan ku tusiyo, waa dhinac baan idinka tusaalinaya, dhinac inkasta idee bannaanay, laakiin dhinac baan idinka tusaalinaya. Nin yow markaad aragtay xaaskaadi nin la taagan, waa hinaasaysa. Ninka kula taagan muxuu ahaa? Ninka kula taagan muxuu ahaa? Horta yaa rag baa barata olyadii biyaha isku daraysaa. Sababta marka adigu waa raalli oo noqoto gabar kastaa leedahay alo aabbaye macaad, marka xaaskaada ku arko saa ku fiiriso gabadha leedahay waa maxay, maxaa kaa galay aniga? Maanay daba joogtaa naagtaa rabaa la hadlaya shukaansan balu fiirsa naftaada u raali adiga gabadhaan, xataa nin adduunyo kale iyo hawlo kale ka warramayn hadday aad ku aragtid, maxaad dahaysaa ninki saa kula taagnaa muxuu ah, oo ninka kusoo wacay muxuu ah? Adiga dhan baa oryadii biyaas ku daray. Sababta adigu marka adiguna kuwa kale adigu dabawdo maanta oo dhan shucuurteeda ugu bahdilaysa waa maxay? Marka naftaada waxaad raalli ogahayn, qof kale naftiis raalli ogahayn, anaa kuu sheegay. Waimaa ilaahay intuu aakhira ku geenbo adduunka ugu baabi'in, waana baabi'in kuwa badan waa wada wareersan yihiin, meel laga galay miyaqa, dhakhtar kasta la geeyo, Jarmal baa la geeyay, oo Hindiya la geeyay, oo mid kasta la aqriyo, xaramka la geeyay, qur-aan kasta lagu aqriyo, daawo kasta, cilaaj kiimika nooc kasta la siiyay, mid dhadeedba ilaahay hadda waa halkan u taagan yahay. Masiiba haysat asaga dhan baa magnet bilaabatari aga ka yahay, wuxuu ka yahay dulmi u geystay caruur u dhalay iyo hooyadood. Waana buuxaan buux wey, buux boqolaal wey, ma waxaan ka waran, waxaan ahaa abuurtay wax jira wey. Marka waa la yaab waxaana haweeneyda ka yimaada inaan mararka qaarkood la cajabno, annaga waxaa naga imaada iyagu inaysan la cajabin, inaan soo xukumano waa la yaab. Marka waxaan leelahay diinta Ilaahay ka dhiganay diin rageed, ragga unu helinaysa. Qodobka kale waxa weeye oo aan halka ku yani rabaa inaan yani kusii daro oo ah haweeneyda la guurso raalli ayadoo ka ah, waxaa ka qayb qaadan kara waxa weeye haqarin. Wax la qariyay qurun baa ku jira haqarin. Marka aad ka qarisid inaad sii bahdishay ayay sii dareemi, dembi labaad bay sii dareemi iyo xanuun kale. Haqarin, soo tijaabi oday kasto oo xoolo yar haysto, xoog haysto oo caawa ilaa mid labaad guurso, anaa ku sheegay hahay tijaabi haqarin. Walidaalika waxaa la yidhahdaa qarinta haweeneyda dambe tii hore laga qariyo waa shar, tii hore shar u ah haqarin. Marka ilaahay baaba fasaxay, haddaad aaminsan tahay run aad ku kalsoon tahay inuu ilaahay kuu fasaxay, maxaad u qarinaysaa ilaahay qari maa saa kulaha? Maxaad u qarinaysaa? Waaba ilaahay baa kuu fasaxay, salaadadi maa qarsanaya? Maya. Soomkayga maa qarsanaya? Maya. Ilaahay baa ugu dhowaanaya, alxamdulilah. Sooma watatanna ilaahay baa ku fasaxay, sooma wada wada soo xoo haqarin, fasax fasax
si raganimo u maamu. Qaarkood doqonnimada haysata waxa weeye u fiirsada Ilaahay inuu ku dhaarsay doqonnimada haysata waxa weeye. Waxaa la leeyahay islaantii ku buuqday ama ku rafaadinaysa, waxaa la leeyahay la gurso iyada degi doontee, asag day guurkeena suu rafaad ku yeelatay iyada la gurso. Okay, Ilaahay baa inuu ku dhaarsay fiirsada dad iyo xadgudubka iyo dulmiga inuu ka galnay dumarka idin sheegaya. Nin waalan oo silsilada ku xiran oo qaawan maanta haddii la arko, waxaa la leeyahay naag u guuri ha caafimaad eh, laakiin haweenay waalan markii la arko ninuu guuriya la dhihimaya iska taalaalule. Yani ayada dhan haweenka waxaynu ka dhiganay aalad la tijaabiyo, waxaanu lagu tijaabiyo subxaanallah, waxbaa lagu tijaabiyo tijaabi ayada dhan ma noqoto si aan tijaabi aan kooda dhigna sooma tijaabi. Marka waxaa leeyahay la guursay islaanti hore ayada degi doontay haye. Marka waxaan ku leeyahay taa inta iska dhiisi realityga ku noolaatay khiyaaliga inay iska dhaaftay sheekada shaayada lagu cabiyay wax hore iska tegdiyo odayaal waxay aasaasteen hore dhintay janno iyo naar meel jiraan aan la aqoon. Intaa waxaa iska daysid maanta nooshahay casina nooshahay tabartada waa taqaana dadkaada waa baabay dowlad malihid wax ku caawiyana malahana awooddaada ka hadashay dhegayso. Okay, haye ha qarin, waayo sharbuutii hore uu yahay. Waxaana ku sii dartaa la tasho, la tasho waxaa tiraahdaa weliba guurkaa haddaa damacday waxoogaa lacag kusoo galeen, lacag hadday kusoo galeen fiirso ma ahan isla markii mid la raadso. Walidaalika dumarka qaarkood ninkooda lacag marsa way sii baabeen midka lagu raadsanaya kuleey maya, taas ma ahan. Lacag hadday kusoo gashay waagi horena sakaraad iska ahayd sida raggay sameeyaan iyo cawaanimadan ama ha samayn, yara xoogaa ku maalgeli taadii hore kula rafaadsanayd, yara xoogaa dufan u maray xoogaa siisi iyaan haddana nolol isbedelay qurux kadib kusoo qaad. Laakiin shirinka ayadu u baahnayd caruurteedu u baahnaa gurigaada looga baahnaa guri kalaan ku dhisaa rasuulka ayaa caruurta badiya iyo dumar rasuulku ma dhihin adiga ma adeer maca rasuulka ilaahay beena ka sheegay sallallahu alayhi wasallam adiga ma ahan wallahi buu saahayn oo billahi buu saahayn anaa ku dhaartay adiga ma ahan nin baa laga hadlaya nin nin baa laga hadlaya ma laga hadlayo meelaha wax taagtaaga la tasho arriga kala tasho waxaa tiraahdaa markaa hawshu si halkaa marayso iyada iyaan aada xoogaa dahabi waxaad wax un adigu garanaysa hadda hawshaas la tasho waxaa tiraahdaa dee waa iska fiican tahay khayrkuna iska badan yahay haddaan mid iska baaha u sheeg wallah haddaad rabto iyaanta horaa diid u daa marka u daa iyaanta horaa la waalwaalato maya maya wallah iga tah wallah waa halkaas dalqada idigi qosol iska caadi dhe bil kadib kusoo qaad markaad way la qabsa caadi caadi adiga maalintii kugu horeysay irbad lagu dhufanayo ka cabsanaysa, laakiin maalinta dambe maria malaria irbada kale lagu qoray kamaada cabsanay waa la qabsatay. Laakiin kadiska aan kadis ka dhignay iyo qarinta iyo faqriga weeye waxaa sababay inay dumar badan hinaasaan oo ay guryahoodii baabiyaan marka lala guursado. Waa annaga kibirkeenna kow, faqrigeenna labo, iyo maskax la-aanteenna iyo qarinta waa masiibadu halkaas wey masiibada ka leexo waad helinka weynay raalli kaaga noqoteen la guursata insha allah. Imisaynu rag aragnay dee arin sameeyey sameeyo hablahoodii ama xaasaskoodii ay isla guursadeen isla nool yihiin waa wanaag. Afar xaas nin waxaad arkaya afar xaas hal meel degsida waa wanaag, wuu isku faraxsanyi dee raganimo wuu awood kaas kale maamuli weynad ugu masayrka badan soomaalida ugu masayrka badan haddaad awoodid dariiqooyinkaan martidna waa la guursan kartaa anaa ku sheegay. Qodobka kale waxa weeye haddii intaa ka hor aad rabtid masayrkeeda haduu badnaa inaad sii yaraysid, yani aad leedahay islaantadu waa masayr badanta lama guursan karaa isleedahay, laakiin aad rabtid inaad masayrkeeda xoogaa dhintid maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa waxaad u sheegtaa in aad iyadu ay tahay shayga ugu qaalisan ee noloshiisa. Ya wallaahi billaahi nin yahow noloshaada haddaad yacni aad tiraahdid xaaskaada noloshayda qofka ugu qaalisan waa adiga, una sugtid una muujisid in aad boqolkiiba boqol jeceshahay, ixtiraamaysid, xaqeeda kasoo baxaysid, masayrkeeduna hoos buu dhacayaa waaliga ah wayna kuu ogolaan in la guursid. Laakiin marka horena maada jeclayn waa iskala nooleyn maada ixtiraami baa bahdilaysa kadibna mid kale aad ku dulkeentay de gabadha wayba naxaysaaba gabadhaa kale miskiinta kadib ageedi waxaa maxaa meesha uga soo horreeya weyl baa uga soo horreeya halaag halaag baa uga soo horreeya halaag guri guri dadkiisa hore ku baabana eed seeganayaan haweeney haweeney kale ayadaa gurigeeda burburisa. Waxaad arkaysaa amaad maqlaysaa qoraal ku arkaysaa si yacni lifead ku arkaysaa bal fiirsa gabadh baad arkaysaa gabadh nin bay daba ordaysaa subxaana allah ay waa ku jeclahay wallahi la-aanta ma noolan haye ninka markaa noloshiisa fiirisid nolol kafayn karta maahan ayada
ninkii waxa laga yaabaa run inuu diyaar la kuuran yahay uu sheego uu yiraahdo walaalay anaga naag kale maba guursan kara maba awoodi xaaskii horaa la daalalaa iska kida maya maya ilaahay dartiis ilaahay iyo sheekada aniga waxba kama rabaaba inay tiinka kusoo gelisa rabta hadhow halka kugu dhigto abeen aniga waxba kama rabaa bas khalaas bas i guursan la bas way daba ordayaan nin xaaskiisii hore meel u geeyey la bay daba ordi xageed ku geenaya marka adiga hadhow ayadoo ma jecla saas in lagu sameeyo wallahi sicil midda saan dhahayso dhahaysa xaas ba uu ninku u sheegayo xaas baan leeyahay ina yani waan anaa duruufaysan maba awoodo uu yiraahdo ma karo ma karo uu ku yiraahdo tiraa maya caadi way ayada hadduu ayada qabi lahaa naa kale sidaa kama yeeli lahayn sidaa darteed waxaan leeyahay naftaada waxaan raalli oga ahayn qof kale naftiis raalli oga ayagu marka gablaha qaarkood kuwa yar inta badan u badan yihin way soo miqiiqaan kuwa isasoo indha tir indhaha intay iska tiraan oo khiyaali dhistaan bay wiil daba ordayaan wiil islaantiisi isaga hooyadii u biisho isaga islaantiisa loo biila wallaahi hooyadii baa u biila hooyadiis bay la nooshahay caruurtiisii hooyadiis baa u haysa u biisha aabihiisaa u biila qof kalaa u biila yacni gacantu nin gacan lagu hayo bay daba orday wayna og tahay gacan lagu hayo way ismaqiiqin marka hadhow marka ninka iyada stress iyo masiibo iyo feker u kufay hadhow bay leedahay nin baa intaan guursado aniga iga sii jeesta iga soo jeesta kuwa ay soo wacay halka leeyahay gabadhii labaad baan ahay ama xaaskii labaad ayaan ahay ninkiina tii horu raacay anigiiba iga tagba tii minyaradii baan ahay oo xaq ima siiyo chief iyo biil toona sheekadii markaan siir aan sii warayso sii weydiiye waxaan ogaaday ninkan iyadu ina mishika gelisayba indhaha intay iska soo tuuqtay kaxaaxaabi baan ku yidhi deka dabaalo adaa soo gale gabdhaha marka indhala-aanta aydii sheegaya runta isu sheega indhala-aan bay qaarkood ku nool yihin nin naftiisii tii hor meel ugeeya lahay nin qaawacageeba ku geyna ayay daba ortisa iyada og marka loo sheegana hadhow de marka ninku ay kusoculcis waa iska hanwan yahay wa iska yeerin wallahi aabbaha saddex buu qabi jiray maa iska guursad maxaa kaa gal ilah waa isaaqay ilaah waa isaaqaya lakin ilahay sabab asbaab buu kuu diray ora iska jiifso cunta ku imaanaysa marka subxaan allah marka gabdho haysa indhatrina meel abaaro marka hore qaylinaysa ku dhexdhicinan adiga waad ku gubanaysaan hadhowna raggay waxbaa ka sheeginanaya maratay diinta ilaah waa adinkaa galay indhala-aanta waa idinku wallahi waa tira badan yahay gabar kastoo nin uu soo doono xataa isagu hadduu soo doono gabadhii uu gabar horena qabay gabadhii hore ha raadiso ha ogaato nolosha ku nooshay waxay tahay waayo taas wuxuu u qabtay baa adna ku kuma hadduu xumeeyey adna ku xumeeyey laakiin jacayl baan la jeclahay wax la yihahda ma jiraan waxaas been wey waa been guri aad dhisatay waay aduu keli kugu gooniya wuuna kugu soo dumi doonaa taas waa mid arka waxaan leenahay oo raggan kula dardaarmaya qodobadaas kadib wax dhadhaweeye oo wax isku daya wanaagsan siiya xaasaskiina jacaylka macaankiisa siiya ayaguna waxay idin siinayaan nolosha macaankeeda insha allah hadday haweenaydu qallafsan tahay ogow nin yahow xaaskaadu hadday qallafsan tahay adduunyadao dhanna way kugu qallafsanaanaysaa hadday haweenadeedu wanaagsan tahay oo fiican tahay oo ku fiican tahayna ogow adduunyadao dhan waa ku fiican tahay gurigaaduna wuxuu noqonayaa guri ku jecel gurigaad jeclaanaysa haweenada hadday wanaagsan tahay gurigaadaa jeclaan hadday xun tahayna guriga iyo adduunyadao dhan baa nici marka waxaan idin leeyahay ha ku baabi'inina quluubta xaasaskiina aad qabtaan ha ku baabi'inina magac diintaad u cuskanaysaan wax khilaafsan diinta iyo doonitaan adinkuaad doonaysaan waxa adinkuaad doonaysaan iyo waxaa rabtaan inaad samaysaan magac diimeed iyo magac raganimo ha u isticmaalinina qalbiyada hooyooyinkiina iyo walaalihiina ku baabiinina kadib waxaad leedahay ilaahay baa ii fasaxay odoon wax kala fiirin iyo shuruudo kale taas looma baahna kadibna qoyskaadii hore iyo caruurtaadi ay kala fiigaan ay baabaan ninka ragga waa ninka caqli leh ku xisaabtama adduunyadan socoto geediga waa laga tegi doonaa taasaan kusoo gebagabinaya qodobkaas muhiimka ah in wax ka faa'ideenna waa an filaya mahadsanidiin baa idin leeyahay.